maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta u fariisatay saddex eedeysane, kuwaas oo lagu soo eedeeyey inay qayb ka ahaayeen dagaal beeleedyo ka dhacay gobolka Hiiraan. Maxamed Amiin Cabdulle, guddoomiyaha maxkamadda qalabka sida qaybta 27aad, ayaa goobta ka akhriyay eedaha lagu soo eedeeyey eedeysanayaasha. Eedeysane dable xooga 33,004 Cali Xasan Maxamed 40 jir ah, ina Faadumo Cabdulle Guuleed ku dhashay degan Gureceel. Waxaa lagugu eedeynayaa in aad ka tagtay goobtaadii shaqada ciidanka ee uu taliskaaga kuugu ogaa, kana qayb qaadatay dagaal qabiil adigoo ku hubaysan qori AK-47 ah ee uu qaranka leeyahay, adigana aad ku qorneed. Eeddaasoo ku xusan qodobada kale ah 223 444 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo 4,107 xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida. Eeddaas lagugu soo eedey waxaad kaga jawaabi kartaa jawaabaha soo socda. Eeddaas laygu soo eedey waan galay, ma gelin, dood ayaan ka qabaa. Ereilaaliye ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida Gaashaanle Maxamed Cabdulqaadir ayaa sheegay in la marsiiyo ciqaabta ay mudan yihiin raggan la soo eedeeyey. Maadaama Cali uu qiray meesha laga soo qabtay inay tahay goobtii dagaalkii labada beelood uu ka socday, maadaama saraakiishii ku markhaati furaysay garsoorkii hortoodana ka caddaysay in Cali ay soo qabteen asagoo qori AK-47 boosh wato, tali unagana ka ah maleeshiyaad beeleed oo qayb ka ahay dagaalkii ka dhacay deegaanka Matabaan iyo Maxaas inta u dhaxaysa intaasoo idil markii garsoorkii uu ku hor caddaatay, waxaan garsoorka ka codsanayaa in la mariyo Cali ciqaabta qodobadii aan ku soo eedeeyay oo xafiiska xayiraylaanta ay ku soo eedeeyeen oo dhammaantood meesha ku wada qoran. Arrintan ayaa ku soo aadaysa xilli dhowaan taliyaha ciidamada xoogga dalka oo degmada Gureceel ee gobolka Gargaduud tagay uu sheegay in sharciga la horkeeni doono askar ka qayb qaadatay dagaal beeleedyo dalka ka dhacay. Cabdixakiin Xalane, Raadiyaha iyo Televishinka City, magaalada Muqdisho.